sida ragga u hadsan xeerkani anugu waxaan qabaa inaan u gaarin waqtigii laynu horkeeni lahaa. Waxay ahayd ilaa maalintii golaha la aasaasay gobollada iyo degmooyinka marka lasoo hadal qaadaba waxaa loodhan jiray ha la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda daakhiligu waxay ahayd iyadoo lasoo kala xadeeyey in laynu horkeeno oo lasoo qiimeeyey imika gobollaa la casiri, degmooyin baa la casiri, qaar baa la dilcasiyey. Cidda dhex gashay iyo guddida loo diray, cidda miisaankan lahee meeshii gobolka ahayd C ka dhigtay ee Bna ka dhigi weyday, ciddaa weli laynoo soo shegin meesha kuma taalo. Niman mirqaansan inay meel fadhiistaan oo dee gobollada iyo degmooyinka iska qiimeeyaana ma aha. Waxaa loo doonayaa cid loo diray oo cadaalad ah oo meeshani waxay soo saarto inay u qaadato degmo, inay gobol u qaadato meel madaxweyne gobol u magacaabay, in niman meel fadhiistay si uun iska yidhahaan oy biidiina dhaafiyaan taxaq ma laha. Xeerkani muu gaarin waqtigii aynu u codayn lahayn, ma gaarin waqtiga lasoo bisayn. Waxay noogu taala xeerarka oo dhan gobolladii jiray berigii Ingiriiskii halkii u kala xadahayd ayaa u kala xada, kana way ku taallaa. Haddana wuxuu leeyahay cadaadle oo berigaa Ingiriiska hargeysa laga xukuma jiray berbera xukunta meel kaloo haddii baydmaay xuduuda ku taallana waxaa xukunta berbera. Waxa weeye cidda baalka qortay cid mirqaansanayd bay u egtay, cid miyir qabta oo odayaala oo cadaalada oo isku dhafa ha loo diro.